دني دتك يقول رين أو معارضي وفي قمر رين بان مهنيا دني أنا سوق أبتوب المكاس إلا سودت إيو صوت مرة مية واحد ربع توتين تيلا هرتين ده هنا أنا سوق أبتوب محكمة ده لكام أنا كأول شغلة ولا شخص قررت دني ما هو قبتي واحد كلام قفل بواروجي أنا كافرية لقوما أيدين كروار كروار يوري بوسو ثوانا ريبوت ما نوم بوخر ربعي إن شاء الله وإذا ما سكر ما نسى دولا هراد آيات بوما سنتين تظهر بها السلام عليكم ورحمة الله ما أهمرك وجوه الرئيسي وبنت لان مرحلة دانو كلاي صومرتي وحكش قيي وحجرد السجود شرا سياسيين اسمه دليارو وضيال إيوه حكومة ذي صومري بنت لان ودمان تود كم إذا يسنا إلا ما ريو حلقة كرجول كبنت لان سيد الله سعطان دات كان هل كان فردية وحي آد إي آد وغوه اللان آيين إني بنتلان كقذبت النظام كي هوري اللغو يغين ويقذبتو نظام كردسان غف إي عد دستور كبنتلان وكو أستيسان يحي نسيب در هذا دعذي وحاوية دولادة أما مامولك حلقي سوحادة ودمانا يو إني الليحيين برنامج كاس ويكدقين شاتي حلقف قشنكره وأحمد حوينها مركة حلقة هيا waxa marka dadweynaha Puntland u muuqatay inaan madaxweynaha lagu aamini karin inta ka hadhay doorashada inaan lagu aamini karin barnaamijkii aan u hanweynayn oo qof iyo cod inaan lagu aamini karin in xilliga kala guurka ah ee loo baahan yahay wax garadka Puntland nooci doonaan ha ahaadeen inay talaabo qaadaan waana talaabadii ugu horeysay waana talaabadii ummada Puntland u jihayn lahayd inay gasho doorasho 8 January 2024 Puntland waxa dhaqan noqday in doorasho la galo 5 sano mar waxay noqotay dhaqan siyaasadeed la ilaaliyo oo qofna uusan ku tala gelinin inuu waqtiga dhaafo muddo xileedka in la ilaaliyo waxay noqotay wax lagu yaqaan Puntland oo uga duwan tahay maamulada kale ee dalka doorashooyinka ugu dambeeyay oo 3 isku xigay mid walba waxay ku dhacday 8 January ee waqtigeedii loogu talagalay iyadoo waliba heshiis lagu yahay marar badan waxa lagu dooday sida halkan uu ka cadeeyay ragii go horeeyay inay dawladdan isku dayday inay bedesho dastuurka dastuurka Puntland wuxuu ku dhisnaa qof iyo cod laakiin madaxweyne Faroole iyo madaxweyne Cabdiwali iyo madaxweyne Dani waxaa lagu doortay heshiis siyaasadeed iyo lifaaq gaar ah iyadoo Puntland dastuurkeeda ay ku cadahay in ay tahay dawlad dimuqraadi ah oo baarlamaani ah oo madaxweynaha ay dooranayaan golaha baarlamaanku oo haddana 5 sano ay mar dhacayso kuna dhisan nidaamka xisbiyada badan cidna lagu abaalmarinin inay gaari weyday waqtiga lagu talagalay madaxweyne Faroole lagu abaalmarin gaas lagu abaalmarin madaxweyne Danina lagu abaalmarin mahayo failure-kii isagu sameeyay oo ahaa dalka iyo dadka inuu gaarsiiyo dimuqraadiyad iyo nidaamka xisbiyada badan dawladdan waa ay dhumaysay dhexdhexaadnimadii waana ay dhumaysay kalsoonidii bulshada Puntland waxana ku cad maantay oo doorashada ay ka hadhay 2 bilood iyo bar inaan lahayn madaxweynihii dalka meel alla meel uu jiro sida cadna uusan ku maqnayn dan ummada Puntland iyo shacabkeedu leeyahay maxaa yeelay wax uga muhiimsan ma jiraan nabadda wadajirka doorasho xor iyo xalaal ah oo cidii ku soo baxday ay noqoto cid dadka intiisa kale ay la wada shaqeeyaan waxyaalaha muhiimka xilliga kala guurka waxaa ka mid ah midnimada ummada Puntland in la yana kala qaybiyo oo qoys iyo gobol iyo degaan la yana kala qaybiyaahi munaasab ma aha ummada Puntland waa mid waa ka midaysan tahay doorashadu inay dhacdo 8 January way ka mudaysan tahay doorashadu inay ku dhacdo si mutafaq lagu yahay way ka midaysan tahay inaan xeerarkoodii dastuurka ugu horeeyay aan lagu cayaarin oo lagu feegaarin haddana af Soomaali kale ee u dhigo waxa muhiim ah inaa ilaalinno amniga mucaarad iyo muhaafid xilba naga saaran waliba innaga madasha mucaaradka Puntland xilka saaran waxaa ka mid ah inaynu nabadda deegaankeena ilaashanno inaynu wadajirka ummada Puntland ilaalinno
inaynu ilaalino xeerarkii lagu heshiiyay Puntland in lagu dhaqmo iyo inaynu ilaalino doorashadu inay ku dhacdo waqtigeedii oo ahaa 8 Janaayo waxa muuqata waqtigii ay ku dhici lahayd qof iyo cod waa dhamaatay waxana dhumiyay madaxweynaha hadda xilka haya waxa ay noqonaysaa mar hadii fursadaas ay dhumiyeen sidii madaxdii ka hore dhacday waan soo sheegay farool madaxweyne faroole iyo madaxweyne gaas iyo dan isagaba in lagu noqdo sidii Puntland lagu yaqaanay oo ahayd heshiis siyaasadeed in doorashada lagu galo 66-kii la soo doorto waqtiga noo harayna hadeenu kaba gaarsiin karno aynu sidaa ka gaarsiino inaga waxa la ka rabaa akhyaaray xaaladda dalku marayo waa u jeednaa dimuqraadiyadii meesha ay marayso waa u jeednaa waa soo dhamaatay waxa la ka rabaa kaliya sidii dalka doorasho loo gelin lahaa inaan ka shaqeyno 8 Janaayo ma aha maalinta u dambeysa ee Cabdisaciid Cabdullaah Dani 31 November madaxweynuhu haduusan soo magacaabin gudigii xulista baarlamaanka waa la magacaabayaa ma aha 8 Janaayo in la gaaro xilliga la qabto doorashadu bilaabato waa inay 1 December magacaaban yihiin gudigii soo xulida baarlamaanka dowladda Puntland waa run dastuurka Puntland wuxuu u sameysan yahay hab dimuqraadi ah laakiin lama gaarin qofna ma gaarsiin Siciidna meeshii ugu xumayd buu gaarsiiyey waa taa maanta boosaaso leh labada maayar waa taa la leeyahay urur 13 helay ama xis 13 helay baa laga qaaday mid afar leh baa la siinayaa taas waa inay deysay waxaan rabnaa inaan u sheegno Siciid inaysan jirin wax dastuur oo la furay ma jiro sharci baa loo maraa sharci ma aha guddi baa la magacaabay sharci ma aha waxaan rabnaa doorashadii in la qabto waqtigeedina lagu qabto innagu waxaan rabnaa haddii taasi dhici weydo inaan u diyaar garowno in la qabto doorashadii ummadda Puntland loo qabto isimada haddii isimadu aysan xaaladu inta ay taagan tahay wax ka qaban 8 Janaayo waxa la isla gaaraa waa dal burburay dalkuna inuu burburo lama rabo firaaq dastuuriyan dalku inuu galo lama rabo hal qof oo maanta Siciid ku raacsan muddo kororsigiisa inuu isagu muddada kororiyo anuu oday baan hay waqeynlayo 29 September baan war dimuqraadiyad ma hay waa koror waagi hore ragii la socday baan heedo badan waa la itirinaya waxaas oo dhan waa ogahay laakiin 29 September baan waxaan ogow halka uma socdo wallahi uusan wali iska gadiin meesha uu socday aan sheegay hal maalin isla gadiin rag badan oo akhyaaro waagaas ilaa odag waa lamaanta safkan ku wada jirnaa waxaan rabnaa marka shirkan inuu noqdo shirkii diyaarin lahaa dalka sidii loo badbaadin lahaa anigu waxaan baqabaa Siciid xitaa gudiga lagu aaminmayo ma Siciid baan gudiga ku aaminaynaa boosaaso wuxuu hadda ka sameeyay aan ognahay Siciid baan waxaan gudi ku aaminaynaa gudoomiye ku xigeen intuu diiday isagoo saa u taagan xoogay miyaan ku aaminaynaa oo shan qof yiri waa adkaatay miyaan ku aaminaynaa xitaa gudiga lagu aaminmayo waad ogtihiin gudigan xeerkiisa markii uu horeysay la isqabsaday waxaa sameeyay madaxweyne allah naxariisay maxamed xaashi baa sameeyay maxamed xaashi gudigiisa markii la qabtay ninkii odag ahaa oo ugu weynaa hebel buraale nin loo oran jiray oday ahaa ninkaasaa dadkii arkay musharxiinta waxa la ninkaana waa aaminaynaa gudigii ku xigay oo uu qabtay cadde muuse waa la isku qabsaday waa la diiday Cabdullaahi Yuusuf allah naxariiste oo markaa yimi baa garka galay oo arrintii garka galay wuxuu yidhi isimada gobolladu waa inay iyagu keenaan dadka gudiga waa inay keenaan isimadu dad xushoonaya ahayn dadkii hore oo lasoo magacaabay kulli dee nin walba gobol buu ka yimi moogtahay waxay dhaheen kuwaan aan anagu keensano aaminaynaa waa joogaan isimadii sidaa yidhi allah naxariis garaa salaamaan waa dhintay laakiin islaam bashiir islaam ciise ayaa ku jira waa joogaane in la yiri nin walba uu yiri ninkii markaa igu jiray baa wuxuu yahay bahalka ma aha marka wax madaxweynuhu leeyahay guddiga haddii markii lasoo saaro ummaddu ay tiraahdo cali xaaji baa ku jira waa naqaano sharaf leh oo aaminayna ay dhahdo marka waa caadi laakiin qof lagu aamir waayey guddoomiye ku xigeen degmo ma lagu aaminayo guddi dadkan iyo dalkan oo dhan mas-uul ah waxaan rabnaa marka inaynu u diyaar garowno dalkan sidii looga samata bixin lahaa xaaladda uu ku jiro waxaan rabnaa inaynu isimada runta u sheegno
ورسمو هذا دلك نبت قليوي ورسمو دلك هذا فوضى كما دعين سعيد وحكو صعدا فوضى وحصل البرلمان شني راتنك أكتوبر كان فردي دولة دان دولة كهريسة برلمان كي هرم ما وصل فريسان دورش الوجري ميسان يد العصبي دولة يد العصبي وحن عصنا نصدح بلاد مذاهنا كسي لغنا وحن جينا وملاينا أبريل بن جينا برلمان ما وصل فريسان هذا نوع حرام تو فريستو إنه وحياة مسيري أكحب ولي راه ذو جدي عن شيرين لي راه ذو إمادة لي راه ذو يعني وحن قدرنا وح سبعة سبعة برلمان ك شرعي ولا يقانا شرعي قف إنه قاعد تقاط معه وحوي برلمان كو ميسانية دا أنسحين تذا وأقوم هي ميسان حير وحقوين إياه iyagoo aan mar laba jir doonin oo kalfadhi dambe u soo harin xeer dalka wax gaarsiinaya ma soo hada qaadi karaan macna ma laha haday iyagu intay qaataan go'aan qaataan dawlad walba iyo baarlamaankeedu waa israaca waad ogeydeen madaxweyne farmaajo laba sano lagu daray markii dhamaan socon wayday haday iyagu intay qaataan raacaan oo soo dhahaan wax macnaa ka bedelimayso inaynu dawladdi budlaan la dhiso waxaan rabnaa qof alla qofkii budlaan u soo baxa baan la shaqeynaa saciidka hadda aynu leenahay waxba lagu aamiri karo lacagtiina isaga haysta haatan guddigaasna weli waa lagula doodi karaa hadduu isagu soo baxo intuu lixdan iyo lixdii geeyo hadduu soo baxo waa yeelaynaa anugu lixdan iyo lixdii wax dhaama ma arag ilaan been lama sheegee lixdan iyo lixdan waxaan taagnaa soddon iyo labo soddon iyo saddex iyo cod cod xumaaday in lagu kala adkaaday in la isugu hambaryeeyey anu dimuqraadiyad ka adag maba aragba midka taa ka wanaagsan maba jirdhaba hal cod oo keliya in madaxweyne cabdiraxmaan uu ku hambaryeeyey madaxweyne cabdiweli ku wareejiyey midda kale haddii aan la gaarayn barnaamijka kan dadkan puntland isugu yimi waa deegaano iyo gobollo gobolladuna sibay wax u qaybsadaaniin cunfiga iyo gobollada ay dadku say wax u qaybsadaaniin ma aha dimuqraadi xumo waxa ah tii waagi dhowe madaxweynuhu sameeyey oo ahayd afartan iyo sideeddii inuu xoogay xitaa ismadika xoogay waxaan kaloo leeyahay madaxweynuhu meel walba wuxuu ka leeyahay isma ku noqon mayo dalkan haddii isma laga tago cidda aadaysa iyo meesha la aadaya waxay noqonaysaa madaxweynaha laga rabaa mar walba dadka dibadaha ku arka wuxuu dhahaa marna isma ku noqon mayo isimadu inay u aamusaanna ma aha isimadu waa marjac dastuurkii ku qoray waa marjac haddii noocaan la arkay dadka in la kala badbaadiyo iyagaa qaba hadday gabaan oo ay gabaan hawshoodii gabaan hadda mas-uuliyaddooda isimadu iyagaa qaadaya anugu marka waxaan qabaa isimadana inay kelmaddaasi gaf ku tahay uu saciid meel walba ka yidhaahdo war haddii isimada la aamini waayo yaa la aaminayaa yaa la aaminaya cidda la aaminayay tahay isimadu waa dadkaana sharaftoodii iyo karaamadoodii weeye dadkan waxaan marka leenahay khiyaaray waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno in dalkan la badbaadiyo annagu xabad ma rabno dagaal ma rabno waan ognahay saciid isaga hadda abaabulka ku jira hadda maanta baabuur wuxuu ka soo kaxaynayaa qardho keenayaa garowe waxaas waa boolxoofto laakiin waqtiga rasmiga waxa weeye war dalkan doorashadiisii soddon iyo kow miyay ku dhammaataa november soddon sodon koo ku dhammaataa maalintaasa asal ah maalintaa haddii guddigii sicid soo saar waayo maalintaa guddigii dadka mucaaradkaaba soo saaray maalintaas dadka kale waxaan kaloo leenahay isimada iyo ergooyinka iyo qabaa'ilku dimuqraadiyaddii waa u jeedaana soo xusha xildhibaanadiinnii oo la imaada waan ogahay haddeer reer walba cidda leh say u ordayaan waan ognahay marka la imaada waqtigeedii la imaada aad